maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fariisatay dhageysiga dacwad loo heesto Mustaf Maxamed Xuseen oo July 2014 loo xiray in uu falal amni darro ka geysanayay gudaha dalka. Abril 2018 laga sii daayay xabsiga kadib markii uu dhameystay xukunka. Qareenada u doodayay eedaysanaha ayaa sheegay in loo qaadan karin ciqaab maxkamadeed oo la siman muddo 5 sano ah, balse xeer ilaalinta ayaa ku dooday inay arintaasi tahay afarad buuq waa haystaan xeer ilaalintu waa fiirin karaan. Wuxuu tilmaamayaa qof lagu xukumay 5 sano iyo wax ka hoosay caadiyse laguma tilmaami karaa tilmaamaya sida uu qabo qodobka 110 ee xeerka ciqaabta. Garsooraha ayaa awood u leh isagoo tixgelinaya duruufaha gaar ahaaneed ee qofka iyo dembiga hadba ciqaabta u qalanta inuu ku xukumo. Laakiin qodobku waxa weeye ciqaabtiisu 5 sano maaha, fiiri 221 hala fiiri ciqaabtiisu intaa way ka badan tahay. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdullaahi, ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedaysanaha bartay habraaca dacwada, sidaasina uu ugu koobay qiraalkiisa: bal wuxuu ka dhigtay ID card ama mataqaana aqoonsi uu dawladda ku dhex joogo, mataqaana dhibaato uga dhex sameeyay. Samahayla qof yani shababnimo ku cadaatay la xukumeey xukun soo dhameystay ee warqadii xukunki inuu la xukumeey soo dhameystay cadeynaysa wata, hadaan fal dambiyad lagu qaban wuxuu magaalada ku dhex joogaa si caadi ah muwaadinka caadi ah u joogo u dhex jooga. Wuxuu u isticmaalay eedaysanaha xukunki 5 sano ah uu dhameystay oo xabsiga ka baxay dokumenti uu ku dhex joogo dawladdu ku dhex maro ayuu u isticmaalay. General Abdullahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u qalanta. Dhammaan intaas markii la isku daro waxay cadeynayaan sida uu khatar ummadda ugu yahay eedaysanaan haatan xiran oo maxkamadda hor yaa taagan, kaasoo haatan ka hor isagoo shabaab ah oo qarax baawur ku dhajiyay lagu soo qabtay lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana maadaama ay dhimasho iyo dhaawac ka dhicin falkii lagu keenay. 5 sano ayuu soo dhameystay, dib buu ugu laabtay. Maanta wuxuu marayaa 8 qarax inuu afkiisa ka qiran yahay, qaarna laguma soo qabtay. Sidaa darteed, maadaama nafta Soomaalida uu halis ku yahay ninkan, nafta uu halis ku yahay oo uu yahay dembi caadeyste, aan marnaba ka soo waantoobaynin. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxa ah ku furta xabsi daan inta uu nool yahay. Maxkamaddu waa maadsanta. Qareenada u doodaya eedaysanaha ayaa dalbaday in loo fududeeyo ciqaabta maadaama eedaysanaha waxa uu sameeyay lagu qasbay. Gaar ahaan qodobka 28-aad waxa ka hadlaya qofka haddii iraadidii doonistimaanaha doonistiis wax ka baxsan sameeyo oo intii la qasbo asag oo aan doonayn waxaas inay sameeyo isaga sameeyo ayaa ka hadlaya. Wuxuuna leeyahay ciqaab lama saari karo qof oo qasad iyo toonis aan wax ku sameynin. Mustaf wuxuu ahaa qof la qasbay oo la tahdiidiyey oo la yiri haddaadan ficiladaani sameynin shalayto waa lagu xiray waa lagu soo daayay, sax. Laakiin maanta haddaadan la shaqaynin, Mustaf waa ku dilaynaa sida uu noo sheegay annaga muwaakiliintiisa ahaan in la tusiyey dad la dilay oo isaga la saaxiibo ahaa oo barnaamijyadaas iskula jirjireen. Marka maadaama tahdiidkaas uu ku dhacay cabsi ayaa gelisay sida qiraalkiisii ku cadeed, maxkamaddu waa mahadsantaa. Waxaan ku codsanaynaa in Mustaf eeddiisa loo khafiifiyo, maxkamaddu inay ciqaabta noo fududeyso qodobka 4-aad xarafkiisaga. Maxamed Axmed Muumin, milkiilaha bajaajta, ayaa isna dhankiisa dacwadiisa la dhageystay. Ugu dambeenna waxaa maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ku soo saari doonta wabillaahi tawfiiq. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.